goes till I get up. Time is barely. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdi. Haddaba sheekada sida tan ay u dhacday, xaaskayga weligeed kumaana arkin arintan, oo ayadoo jiiftay isla hadlaysa aniga waa yaabay. Haddaba aniga ayada waxaa isqabnay 12 sano, weligeedna waxaan maana arkin, waaba yaabanahaba, sababtoo ah hal meela wada jiifan jirnay se ku ogaan waay arintan. Anigoo yaaban aan shaqada iska soo aaday, xaaskayga Naciima la yiraahdaa, anigana inta badan marka shaqadan waawa nacabo waawa dhibsadabo, sababtoo ah waqtigayga dhan ay iga cuntaa. Markii dambena waxaan go'aansaday bal inaa meelahaas iska aada qamre iyo balaayasa u cabaay xaafaddii aan ku soo laabtay. Haddaba markii dambe waxaa maqlay qoftaan oo dhahayso Brett Johnson waa yaa. Marka Brett Johnson yuu ahaa talo, qoftaan waa inaan shaqo ka qabtaa, aniga way qiyaanaysaa miya. Habeenkaa markaa iska seexday, subaxii markii la gaaray waxaan ku yiri, nahede adigu ma walate, maalin walba ma sidaanan ku wada soconayna ani adi? Xalayaa waa qofka ku qarweysa adeysa Brett Johnson, maanracaddii itimaa dhuxusha leh. Yah, Brett Johnson ah, ma waa aqaani qofkaasi? Waa adaa waxaa la dhahaysay magacaase, aniga ma iwaalaysaa? Markaasii tir, wallaahi ma xasuusto aniga. Marka waxaa isiri, qoftaan saaxiibkeedii hore miy ka fikiraysaa? Anigana waxaa isiri, qoftaan amay ku qiyaanaysaa talow? Aniga qiyaanadan ma jecli, waa iska daayay. Habeenaa la gaaray, habeenkaa si fiicanaa wada seexana, laakiin qaylo dhan maana maqlin adi muddo isbuuca, wax shanqara kamaana maqlin. 2 isbuuc kadib anigoo iska jiifo kor fiirinaya, aa waxaau dareemo oo qoftaano hadlayso dhahayso Susan Decola, aniga waa yaaba, maxay ka hadlaysaa talo? War qoftaan aniga ma ogisaan yeelo. Subax markii la gaaray, quraaca iska cunaya mkati iyo bluban, markaasaa waxaan ku yiri, mahadda Susan yaa waay? La war Susan ma aqaani saaxib, adaaba dhahaysa xalay qofii, ani ma iwaalaysaa? Anigana ilaa amarkiisa waxaaba ogaadabo dadkaani habeen walba ay ku qarweyso dhammaantood inay isdileen. Mid waxaaba uu soo lalaaday xarigu isku dilay, gabadha Suusan waxay cunto kaniini, kanna wuxuu iska tuura boor dheer. Aniga Google aan ka baaray arintan dhan, marka waxaa isiri, arintan ma u sheegtaa mise waa ka qarisaa? Qoftaan haddaa u sheegana waxaa waaye waxay rabtay sameyne. Haddaba markii isdileenna waxay ku beegnayd habeenadii ku qarweysa kuwan. Aniga yab. Haddaba maalintii dambe waa u imaaday, waxaan ku yiri, arinta sidaasi u dhacday, dad intaa ku qarweysa qof yatimaa dhuxusha leh, waa mkaa dhaba? Okay, mar dambe ma seexanaayay dhaada? Haddii hurdama la iska celin karaa, naagtan way waseexato. Bis markaasay bilowday magacaygii inay ku qarowdo. Cabdiyo waa ku dilayaa meela iga gelleed, sii qodo maandhocyo maandhoco dhale. Anigana waxaa isiri, qoftaan intay ku dilleed adiga isdilbo. Anigoo Cabdi ah, xariggan soo qaatay meeshaana isku dilay. Asxaabi Holax Somali TV, like saara, subscribe. Haddaba magacayga waxaa la yiraahdaa Nuurdiin. Sheekadan waxay igu dhacday 12 sano ka hor. Inta badan waalidiinteyda aad bay ii jecelyihiin. 6 sanaan jiraa dalxiisi ii wadaan, mar walba way koolkooliyaan, laakiin aniga cunug xun baa ahay, waayo arrimahaas kama hela. Haddaba inta badan aniga waxaan dhigan jiray school boarding ah, macalimadeenna waxayna tiri 4 qof ah hal qol, micnaha ku wada noolaanayseen, midda kale hal kalaasaa ku wada baranayseen wax. Saas miya? Okay, diyaar waay. 4 qof haddii hal fasal se u wada geli karnaa? Macalinkaana wuxuu yiri, waa ku qasbantiin. Anigana waa isaga faraxsanaa noloshaas, inkastoo aan necbaa iskuulka iyo waxbarashada, waayo inta badan waan ku caajisaa. Fasaxaan soo qaatay maalintii dambe xaafadan imaaday. Adii waalidiinteyda kadib waxay yiraahdeen, iskoolkan ku celinaynaa, waa itixaankiya soo dhow. Haddaba ilaa amarkiis sirirteyda wiilkaana baseexda. Wiilkan mar dhowaa la keenay iskoolka, marka waxaa u maleynaa boodini waxaas ma jeclo. Anigana waxaan ku rumaa dhocyo xarta sirirteyda iga kacdid, marka uu ila hadli waayey. Anigana waxaa isiri, wuu ku cusubya meesha, dhib malahan, ana sirirteydaaba iska seexdaba. Micnaha tiisan seexday,
marka waxaan ka fikirayaa nolosheena iyo xaafadda markaan ku noqon lahaa iyo saaxiibtay anigoo san u yar xataa jacayl la maogta. Kiya fiiri waxaa isdhahay, ninkan ma dhibtaa? Waryaahe, buugga akhrista ma ka helaa aniyo? Wiilkaana hadal dhan ma leh anigu marka qofkan wa kii. War maxaa rabtaa maan dhacyo? Kama seexan kari miya adi? Dibbadanida. Aad baan uga xumahay wiilkan sida ula sheekeysanaya saacaddii ugu dhammaatay 4 saac ee ugu gaaray xitaa ma casheenin. Marka iskuulkan wuxuu leeyahay rules iyo regulation, macnaha xaquuq uu leeyahay. Qofka hadduu casheen waa dhaqso, waxaa waa casha la'aan uu ku seexanaa. Anigana qolkiyan soo gala waa iska seexday. Wiilkan marka waxaa arkay inuu ila hadleyn damba kama yeelan. Haddaba abbaare 8 saac oo habeenimo markii ahayd qaylaan ku soo toosay, waxaaba arkabo wiilkii oo meesha iska tuura daaqada oo dhiig ma dhahdaa. Sidoo kale qayladiisa waa maqlaa, marka waa ku qaslay. Haa niyo, maxaa isku disha maandhocaataa cune? Waxa dhiig ka daata, hadaa aragto waa yaabaysa. Ambulansaa lagu qaaday. Adi muddo bil kadib wiilkan uu soo noqday asagoo gacanta bandage ugu xiran tahay. Aniga waxaaba islaa wuu dhintay. Macalimiinta waxay ku yiraahdeen, wariya muwaalanta adi, waxaa noogu soo laabatay caruurta kale naga baraysa idi daradaane. Daktarkan wuxuu yiri wiilkan waxbarashada ku dadaalo, midda kale gacantaas ha ilaaliyo, qofna yuu la dagaalin. Haddaba ilaa amarkiis wiilkan dilaayo isku bedelay, indhihi dhan dhiigu ka keenay. Fiiran ku bilowna, war macalimada ka faxo? War heedha macalimada, maxaad ka rabtaa daqayow? Ilkii uu ka dilaaciyey dhiiggeeduna ku faniinay dhiiggii uu cabbay. Marka wiilkan waa la yaabo, macalimada horta xarashuuba u haayaba. Sidaasayna ku dhimatay macalimadeenna, isla markii booliisa ugu wacnay. Wah, war qofkan uu waa shanakeen bal oo soo orodnay. Macalimiinti kala ogaadeen, wiilkanna waa la soo qabtay. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know.